سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن او ونكسن دا وضيال حالكاني وضيح شو برامج كيسي قيب تقسوينك وحا عاو مرتنو اح ولالكي ليبان عبدي ورسامه او اح وري صوماليات او كهول غلا ورباهين تا قبجوك ليبان مركور كسو دو برامج كينا ضيح شو اهلا او ماسان تا ضيح برامج كاها ضيح شو وكلو هاي او دو وانجلكا او اح برامج من سوشيال ميديا اد وستو اسم الله هنا وأنا قدم تا مرتب برامج بلاويس لكن عاود عاد بعد هذا ليبان أب أمه تنتهي هرت مركورة أقبل عاد هذا إن إذا أقبل شيء إن برامج كان كوبا حسومه وهل كان أسوء ذا فريسنو أديكو مركاسي ويا حاجة إنه لا يتقيب كم إذا نوبش كان دوره ليبان مركورة وحن كعود صلا هذه مركاس عايقة أقولاته هل دقيقة من لوجس وكل كرتة تاريخ إنه لا يتقاعد مرك الله إذا قرطة عدلتي هل كعد كورتي سنة كعد دلتي إيه هل كعد كوسو كورتي إيه وحبر الشلا دي نضيح وقال أول ما سنتهاي أنا واحد كبر الشيء دي مدام تمان قبل كيران نقص قال بقول شجاش مشنتي عن كبر الشيء دوسي هوس هل كعد سنك جاب حي هل كعد دوسي كدحاء يسرن أكل من يسلم قال المقدسو مسيبونا إصلا شام عدا قيبته با باشلار كوات دكريجة حمر كبر مي aan haatan waxaan wadaa waxbarashada heerka labaad oo masarka ah Malaysia ayaan sin oleena kaga wadaa oo hadda gabgab i mareeso mashaallah dhanka shaqada markii la fiiriyo markaan yara aad waxaan jeclaa jiray inaan saxaafi noqdo yaraanteedi xilliga iskuulka daabuurada saxaafi aan iskuulka dhig jiray oo wax la yiraahdo aqbaar caalam aan qaadi jiray nasiib wanaag laakiin markii dambe waxay is hirgashay riyadeedii inay u rumowdo idaacaddii ugu horeysay ka shaqeynay 2017 shabeel ay ahayd warbaahin kala duwan ka soo shaqeeyay haddana goobjoog ayaan ku suganahay oo markaas aan kamid ahay wariyash ka hawlgal halkaas waxaan ku rajaynayaa halka wanaagsan heerka wanaagsan inaad gaarto liban aadi aad baa u mahadsantahay waxa ii sheegtay inaad markaas wada qisa aadi aad waxaan u badan dadka Soomaalida marka loo eegana hadda qisooyinkooda in ay ka sheekeyaan qisooyin xanuun badan oo anaga marka aan Soomaalinahay especially in Soomaar waa jiraan waana dib badan yihiin intooda badan laakiin waxa badan dadka inay qarsadaan qisooyinkooda oo aanay ka sheekeyn oo markaas ayo siyaabo kala duwan ku markaas qiyaasay inay uga iman karto waxaad go'aansatay inaad qisadaada ka sheekeyso waxaana ku faraxsanahay inaad markii ugu horeysay uga warami doonto dayax show oo markaas hadii aan kula kaftamo adiga oo wariye ah baa waxa uu warami doono aniga oo fanaan ah wari ma dhacday horta in lagu wareysto isma lahayn waliga isma dhimo lagu wareysan doona maadaama aniga inta badan aan wareysan sameeyo laakiin waxa baa cajiib ah in fanaanka maanta uu i wareysanayo dadka hore waxaan u dhahay wariye isku bedel aan dhahay fanaanka isku bedel wariye ayaa hadda social media ku jirta badan sawaal marka gaban kara saarna waxaan jecelahay in ay hadda ka hor dhicin fanaan Soomaaliyeed oo wariye ah marka ay intaas laga soo gudbanay fanaan Soomaaliyeed inuu wareesto wariye Soomaaliyeed halkii wariye Soomaaliyeed uu ka wareysan jiray fanaan Soomaaliyeed baa maanta waxay noqotay bilacsi run ahaantii sharaf weyn bay ii tahay mar labaad mar saddexaad mar afraadne waa kaaga mahadcelinaya aqbalaadaada codsigaan ku soo diray hadii markaas ay macquul tahay liban waxa wadaa qisa aad u xanuun badan aniga kulli way ka sheekaysay oo waan dareensanahay haddana shacabka insha Allah duulay raali ka hadu gudbin doona liban waxa wadaa qisa aad u xanuun badan waana qayb ka mid ah qisooyinka noloshaada soo maray waana dareensanahay heerka ay gaarsiisan tahay qisadaas qiimaha ay leedahay iyo yaani dhibaatada ay leedahay hadii markaas adiga ogolaato waxaan gudaha u gali doonaa qayb ka mid ah qisadaadii halkay ka bilaabatay meeshii ay maxaa lahaa ii sheeg aasaaskeedii muxuu ahaa maxay sanahay qisada tayhow aad u maasantahay horta waxaan rabaa inaan ku cudur daarto marka koowaad tan qisada gelin in aanan magaca qisada aan sheegi doono qofka markaas aan ka sheekay doono sabab la xiriirto familka gabadha oo markaas ay xanuun badan dareemay markay magaceeda maqlaan iyo aniga laftirkeyga oo igu adagtaa magaca inaan ku dhawaaqo sababtoo ah xanuunkiisa aniga dareemi karo sida darteed marka qisada si caadan kaga sheekay doona qisada kulliyto qof walba nolosh wax badan oo soo mara oo kala duwan waxyaabaha ugu adagna waa marka la fiiriyo dhanka jacaylka 2019 bishii December 2018 waxaa jirtay gabar aan social media iska baranay oo aad u wanaagsaneed social media Facebook
iska baranay aan runtii markii aan baranaynaa kulayto si caadi ah isku baranay laakiin wax walba gadaal iska bedeleen aan waxaan noqdeen wax markaas ajeeb ah oo ujeedkii markii aan u baranaynaa ama ogsheesha ku bilaabtay wax ka weyn ay sii noqotay aan kulayto xiriir jacayl ma ku soo bilaawdana waxyaab badan oo leeyahay xusuus kala duwan marka aniga waxaan is dhigi karaa qaybtii mar walba ugu wanaagsaneed ayaa soo martay qisadaas xilligaas soo bilaabta nolosha ama isbarashadanadii muddo ayay soo socotay dheer ay soo socotay ilaa inta laga soo gaaray 2022 bishii markaasi abril ilaa intaas way soo socotay waxaan rabaa hadda iga ogolaato inaan ku weydiiyo inta aanan qisada hadhow aanan gudaha u galin gabadha ma jacaylkaagi kugu horeeyaba mise waa waxaad ahayd nin jacaylo badan oo gabadha dhexda uga soo dhacday wixii xilligaas ka horreeyay xiriiro way iska jireen balse aniga markii kan oo igu dhacay ama kan markaan dareemay ama xiriirkan maba aaminsaninba jacayl ka horreeyaa jiray laakiin wixii kale wax iska xiisaay iska ahayn wixii hore ama wax iska sheeka laakiin kan kii reality wa dhabta ah oo aniga aan dareemay ayuu ahay marka sababtan waxay tahay xilligaas buugga jaamacaddan qoraayay markii jaamacadda dhammaynaysay oo dugsiga ka soo baxay jaamacadda soo dhammaysay wixii ka dambeeyana ugu yaraan waxa ku fikiraysaa mustaqbal iyo shaqo fiican markaas noloshaad inaad dhistid marka xiriiradu kan wax kaga duwanaay nolol waxeed markaas mustaqbal oo dhab ah ku saleysan oo daacada ayuu ahaa marka waa sababta ay arrintaas u noqotay mid waxyaabihii dhan ka duwan maadaama aanu weli qisada gudaha u gelin ka hor waxaan ku weydiin doonaa su-aal kale haddii markaas iga ogolaato yacni gabadha maxay kaga duwaneyd gabdhihii kale aad la socotay oo xiriirada kaala bixin jireen ma waxaa jira dabeecad gaar oo adiga aa ku doorato ood ku jeclaatay oo maxaa sababay inaa gabadha mustaqbalkaaga inay ku wanaagsan tahay oo aragto dayaxo markaad meel u socotid qofkaa israacaysiin inaad isku hadaftiin aa muhiima hadafka nolosha iyo dabeecadaha iyaday jeceshay kuwey ayaa way isdabaqeen isku mida noqdeen way islahaadeen gabdhaha soomaaliyeed marka la fiiriyo waa gabadh aada u fiican balse gabadhan labo ayaan dhihi karaa sababay u ahayd gabadh aada u qurux badan oo maasha allah akhlaaqna ku darsata haddana aada dadka u dhiirageliso oo markii wax kaa qaldamaan ku dhiiragelinayso waxay ahayd markaasi oo garab istaag badan wax walba ka halaabaan aad markaasi wax yar wixii wax fudud kaa dhigayso marka labada ugu weyneed waxay ahayd gabar maasha allah aada u qurux badan akhlaaqi dabeecad iyo hami fiican siiyey oo markaasi ah qof dadaal badan waxbarashada ku fiicneed anigana astaamihii markaasi aan gabadha mustaqbalka ka fiirinay ilaa ilmahaaga markaad hooyo u duuraysid waa inaad ka fiirsataa markaan fiirfiiriyey aniga ujeedkayga ama yacni meesha aan u socday bartilmaameedka ama dabeecadihii aan ka fiirinay way kulansatay sida darteed ayay u noqotay qalbigayga inay hanata meeqa sana wada socoteen saddex sano yaa jacaylkii marka hore ku bilaawday yacni yaa jacaylka sheegtay maadaa sheegeed mise idaa ku sheegtay maadaama aniga wax walba ana dhigay ka socdeen markii u horeysay markii dambena waa isfahanaa dee yacni laba qof oo isku mowqifa isku meel u socdo ayaa noqonay oo nolosha ka midaysan barashada bilaawgeed ayuu ka yimaada maadiga mise aniga uga imaada wax walbaba aday kaaga bilaa walba iyo hawsha socodkeeda okay intii markaas ma social media kaliya ka wada socoteen mise waa isbarateen waxa ahayd noqoteen ma dad social media kaliya ka wada socda ahaydeen intaas oo dhan dabeecada iyo jecel intaas kugu galay mise waxaa noqoteen dad kulmay oo dhaqankeeda dabeecadeeda iyo quruxdeeda iyo nolosheeda yacni qof caadi u arkay baa ahayd oo taasaa ku qanaysa dayaxu saddex sana wada soconay laba jeer bisana kulanay two times bis sababtu waxay ahayd markaan isla hadalno yacni inkastoo aan kala fogeen meesha joogtay oo yacni magaalka kala feeriyo laakiin laba jeer keliya kulme aan kulanay gabar aada u mashquul badan waxbaratay ahayd anigana sidoo kale mashquul bis aan iska hay balse wax walba telefoonka iyo sheekadanada iyo wax walba saasaynu ahaayeen inta ugu badan wada qaadi jirnay waqtiginaga intaas wada soconana laba jeer bis aan is aragnay sidaas arrinta u dhacday waa mahadsan tahay haddii markaasi aan u gudagalno qisada halka ay ka bilaabanayso waxaad ahdeen dad xiriir wanaagsan oda leh waxaad ahdeen dad aada isku jeclaaday waxaad ahdeen dad isfahmay isdabeecad fahmay dhaqan ahaan iyo diiniyan iyo maxaa la lahaa ii sheeg afkaartaba iska fahmay waddadoodana ay noqotay waddo yacni hal gaari wada mari karo
markii aad dhaqankeena dabeecadeena aad fiirisan halkay wax ku xumaadeen aan shaqadeysa u socotay kulliito aan waxa la soo gaaray 2022 kala soo gaaray sidoo soo socoto bishii abril sonal isku soo galay marka sonya ariska jiray qisadaan rabada isayday ku bilaabtay waasay barashadii barashada aan 26 bisha abril 2022 ay nolosha soo gaartay gabadha aan madam maalin sonal isku jiray maalmahaas waxa jirtay in xoga madam son lagu jirto markii dambe waa iska mashquulsanaayo dadka inta badan waa idan isku soo dhawaayeen marka waa iska kala tago qof walba iska mashquulsanaa marka maalin anigu barnaamij ku jiray 5 saac goobjoog aa gabadha rartay soo wacday oo dibadda joogto waxay tiri liwaan iyo rasta waa fiicanahay ka dhow jeer soo wacday markaas waxay tiri abaay inuu gubtay ee star ku jirtay ogtahay maxaa ku dhacay way gubtay iyada oo iska wada soo wacday aniga isla markii barnaamijkan soo xiray waa soo cararay isbitaalka ii sheegay isbitaalka ii sheegtay isbitaalka imaaday waxa ugu imid iyadoo meeshii dad kabar dhashay joogan ehelkeeda laakiin markaas loo gudbiyay qaybta gargaarka degdega ah ICU loo gudbiyay marka loo gudbiyay aniga markii arintii la ii sheegay xilligaas waxaan fahmay waa meel aan joogo iyo sida wax yiin aniga dhan waa isku dardaran maalin kadan way joognay marka habeenkaas talaaday ahayd arbaca soo galis marka maalinka arbacada waxaa la ogolay dadka in la soo booqo kor ama ay soo ku jiro xilliga booqashada markaas waxaan idin iska dhahay bari nolol ma arki doontaa balse ma dhicin oo waxa dhacday in maalinka dhan meesha ay ku jirto maalinka dhan waa joognay waqtiga waxaa la gaaray afka dhaqtarka wuxuu leeyahay xaaladeeda gabadha kaleeto ma fiicno inta badan serious way ku dhahay marka maad afka markii la gaaray waxaa la dhahay qof walba marka dadka la jooga familka waxayna wiil la dhashay waxay yiri lima isku soo afur hadhu isku soo laabo aniga masaajidkan tagay waxba maba cuni karaba salaada markaan soo tukaday timir masaajidka la keenay laabo kasoo cunay waa soo laabta waxbaara banaanka fadhiisay macnaha qof wax soo cuna iskaga dhigo banaanka isbitaalka 5 saac markii la maraa waxaa dhacday gabadhi maadaama aan arki karin oo meel ku jirto oo qaaqad ay aan arki karin waxaa dhacday wiilkii gabadha la joogo soo baxay ooya arko dhulka ku dhacay markaas waxaa ogaaday gabadhi in meesha ku dhimatay anigii aad una wax ugu dhacay ma qiyaasi kari adiga saacada kadib waxaan arkay meel kale anoo joogo meesha aan ku ogaanay meel kale anoo joogo oo dad ku dhoobin yihiin oo meesha la fadhiyo arrintu isku soo xumaatay waagiya sida u bariyay kulliito wixii aan dareemana markaas ilaahay unaba fahmi kara iyo aniga laakiin qof bini aadam ma qiyaasi karo waxaa dhacday waagi waa iska bariyay intaana soo bixin horta salaabinkii waxaa lahay meesha laga soo qaado qolka janaasada yacni qolka meydka lageeyaalaha maxaa igu dhacday marka waa isku soo daba kacay aniga wax ma qaban kari waa lasoo qaaday meesha la keeno meeshii ee la geliyay qolka meydka anigii waxaan sameeya qowaa isku soo baxa maalinka habeenkii dhan sidaan usoo jeedna waagiya la beri 3 saac dadkaa isku imaaday waxaa lahay aa lagu tukado janaasadii lagu tukado allah dadka way arkayeen laakiin aniga ma awoodin maalahaas duurka iska joog isbitaalka waxaa dhacday markaasi waqtigii iska dhamaaday soo tukaday qabuuriyaa loo qaaday waa raacay markii aan tagana meesha qabuurta qabrigii diyaarsana meesha ku arkay saas u fiirshay haddana hore loo sii diyaariyey anigii waxay ila noqotay wax kale haddana noloshii ugu sii adkaata maadaama dadka ay kala duwan yihiin oo yacni dad boqolaal qofaa meesha tageen dadku iska babaashaalayaan qofaa isku qabo kuwa sawiraaya taas anigii marka meesha aan ka dhaqaaqayaan duurka iska aada waxaa igu dhacday marka meeshii aan tegay oo ka fogaaday godka wixii la diyaariyay dadkii isku imaadeen
qofkii marka aad dunida ka fiirsanaysay qabrigeed marka aragto waa dareemi kartaa waxa noqotay oo halkaa ku idu baa runta aan jeclaan lahaa inaan is-celiso. Waxaa dhacda marka ani waa iska baxa marka duurkan iska aado waxaa u jeeda kor aan wax kaga jeeda iyadoo ciiddii lagu rogaa ciiddii lagu rogaa. Waxaa dhacda marka dadkii hawshada iska qabsadeen qabrigii markii dadkii ka dhammaadeen aniga xagga duurkan iska aaday dadkii kuleyto waal kale qof walba xanuunuu dareemaa laakiin ma jiraan dad isku ka yaqaan adiga iyada adayada qada isku qaar ka mid ah ilka isku yaqaaneen inkastoo isu badnayn laakiin dadkii asxaabtii dad badanaa meesha imaadeen. Waxaa dhacday arrintii sidaasay noqotay ciddii waxyaala dhameeyey aniga meeshaba kici waay wiil dhashaa wuxuu sameeyey aakarbaa isoo qabtay taksi soo saar waxaa ka sii daran laba maalin soo mana mana saxuura xilliga soonkaa lagu jiro soonka laba afraatan aan afkii waxba gelin guriga kuyitan sa camal la ekeen. Waxaa dhacda markaas qolka iska gala guriga cidadaha qolkii maqarkii la jooga biyo waxaas la ekeen wixii waa matagay ilaa laba maalin xumaan cunin culayska halkaas iga bilowday noloshii waxay u noqotay cariiri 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 meel kasta iga soo xirantay noloshii meel kasta indhahayga si guduud ay ka dhan guduud waxa mararka qaar iftiinka waxa iga tegay nuurka indhaha iga tegay aniga dhan waqtigii markii la gaaro habeenkii waxaa marka habeenkii dhan waa soo jeeda hurdi waay xasuustii wax walba